dugsiga hoose dhexe ee magaalada ganacsiyeedka degmada Tugba Jaale ayaa munaasabad ballaaran u qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017 ee ardayda dugsiga Albaraka. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga Albaraka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiinka magaalada Tugba Jaale, waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Albaraka, macallimiinta dugsiga Albaraka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna maamulaha dugsiga Albaraka Aadan Ismaaciil Daahir oo ka warbixiyay ayaa waxa uu yidhi taasi dugsiga hoose dhexe Albaraka magaalada Tugba Jaale waxa weeyaan sanad dugsiyeedkii markaasi imtixaanka teeranka koowaad ayaynu halkan arday jaaysad ku siin doonaa. Dugsigani waxa weeyaan markaasi muddadii uu furnaa waxaa ka baxay arday aad iyo aad u fara badan oo markaasi gobollada Soomaaliland oo dhan markaasi joogta. Waana dugsi caan ah oo la wada garanayo daalu qur-aan markaasi ahaa iminkana dugsiga hoose dhexe Albaraka lagu diiwaangeliyay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland. Waxaan odhan karaa waa dugsiga keliya ee bareefada ee magaalada Tugba Jaale ka furan, dugsiga keliya ee bareefada ee wasaaradda waxbarashada ka diiwaangashan ee magaalada Tugba Jaale ka furan. Waa dugsigan maanta aynu joogno ee Albaraka. Markaasi barashada waxaa annaka naga go-an dugsigu waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare inaan gaarsiino waxbarasho dugsi sare aan kusoo kordhino waxa weeyaan ayaan markaasi mustaqbalka iibsanaynaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca dugsiga, waalidiintu ilmaha ka warhayaan, waalid kastaaba ilmihiisa ka warhayo waxbarashadiisa heerka ay marayso inay hoosayso, inay liidato, inay fiican tahay, waxa weeyaan markaasi inuu ka warhayo waalidka ayaa laga baahan yahay. Macallimiintuna markaasi waxa weeyaan heegan waxay u yihiin inay ilmihii kor u qaadaan waxbarashadiisa. Labadaasoo iskaashaday ayuunbuu ilmuhu ku wanaagsanaan karayaa. Waxa weeyaan dhammaantee gacmaha aynu isqabsanno oo aynu usoo jeesanno adduunka waxbarasho ayuu ku tartamayaa. Waxaa loo tartamayaa magaalo magaalo loo tartamayaa, waxaa loo tartamayaa gobol gobol baa loo tartamayaa, waxaa loo tartamayaa waddanka oo dhan Soomaaliland waad aragtaano. Marka imtixaanada la yeelinayo waxaa la yidhahdaa dugsi heblaaya ayaa warka galay baa la yidhahdaa. Insha allah waxaynu u baahannahay inaynu marka ayna kula dadaalno oo aynu dadaal muujino haddii ay tahay magaaladeenna Tugba Jaale iyo haddii ay tahay gobolkeenna Gabiley. Madan is the beauty of all, nobody has a bad face than her. She cannot launch a big campaign to any other person. This word speaks of the beauty, deep love, self-sacrifice and love of mother. Mother is backbone of family. We have to cure our mother. معنا هذه الحفلة الجميلة توفي هذه الصاحة الرائعة وقدم تحية لا مثال لها للمعلمين والمحترمين الذين ساعدونا على طلب علمي ووالدينا الأشراف وعلماء الكرام والضيوف وأشكرهم. ما شاء الله لحفلتنا القيمة وأشهد أنا أتكلم باسم دلاب أنا مدرستنا بركة من أفضل المدارس المدرسة في المدينة تعليما ونظاما وخلقا. ورد من جودي يشفع عنده إلا بإذن يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. I'm thinking of life is the giver and tiger of life, the dominant is the most, the pinky domination is the omnipotent, the lord is the monkey, the chin, the fish, in the sea, in the insect, all in all, piece of Allah be having it. Today I'm so glad to listen to my Rabbi Hamaha Fi Salam Wa Fi Al-Khitami Salatuna Salamuna Ala Al-Nabi Khayru Al-Khalqi Ajma'i. Maanta aad baad u qurux badan tihiin, waana xaflad aad u qurux badan, waxaanaanu had iyo jeer markaanu waalidiintana aad u qiimaynaa oo aanu ku fikiraa iskuulkiinani inuu yahay iskuullada wajaala dhulka ugu wanaagsan ee wax laga barto. Waxaan leenahay allah idigu guuleeyo, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Sida laga dhawaajiyay waa madarasada keliya ee koobsatay maadi iyo diini, waana madarasada keliya ku taalla iyadoo koobsatay maadi iyo diini. Madarasadaha kale ee iskuulkana waxbay kaga gadisan tahay, madarasadaha kalena waxbay kaga gadisan tahay, ma iskuulka waxay kaga gadisan tahay diintii oo weynihii si gooni oo baranayo ayay carabigii ayay kaga gadisan tahay, madarasadaha kalena waxay kaga gadisan tahay qur-aankii way la wadaagaysaa. Laakiin waxa u dheer culumtii diiniga ahayd, hadday fiqi tahay, hadday tawxiid tahay, hadday culumtii kale ee maadiga ahayd tahay kalaqaanka ahayd, ardaydani waxay nasiib u heshay ardayga maanta jooga madarasada wax ka baranaya ku faa'iidaysan waayo mooyaane
ونسيب آلي أدقيم بضن قبل قبلين وحا مناسبة داني لغوغو دوسية جاي سدو عردي دي كالمها سرسريكا قشي دوسيقة هو صدحي اي البركة اي مقالة نعسيات كد كتال لحدود كودحية سومالي لان يوتوبيا اي تقوة جالي وعلمي محمد تامع فوقان أرقا حرطاي ستار تيفي مقالة تقوة جالي.